بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونكسن دعوة يالد الكيم بملك شوكتان هل كان يوامر غاتي تي في كسر دوادا برامج كنا فلان قنت حقت عالم كا كبش أكتوبر سنة كلبكن لبي لبعتن دعوة يال برامج كنا قضا بدا أي ساري دونا وحكم دا روش كا أكنتن جنتال كريد يوكرين ورب أن الله قاد كابياش يوكرين يصدق لقصارها كيف waxaan idiin haynaa xog iyo macluumaad ku saabsan weerarada culus ee ruushka goorra uu fuliyey iyo kale cararka ka jira qeybo badan oo kamid dalka ukrain markale soo dhaanagu cusub taanagsoobr ilowareeda rasmi ah oo ukrain ka tirsan ayaa sheegay in ruushka uu weeraray xarumaha kaabayaasha ee tiro kamid ah gobolada dalka oo ay ku jirto caasimada kif wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarada gantaalada lala beegsaday kief kharkiif finitsi jerskai iyo sidoo kale zabrashai wasiirka arrimaha dibadda ee ukraine demetro coleva ayaa sheegay in dufcada cusub oo gantaalada ruushka ahi ay ku dhufteen kaabayaasha muhiimka ah ee dalka isagoo intaasi ku daray in moscow ay la dagaalanto dadka rayidka ah halkii ay ka dagaalami lahayd goobaha dagaalka dhankeeda madaxtooyada ukraine ayaa sheegtay in ruushka uu si weyn u weeraray xarumaha tamarta ee dhowr gobol oo dalkaasi ku yaala ciidamada cirka ee ukrein ayaa sheegay in ay soo rideen afar iyo afartan ka mid ah konton ka gantaal ee nooca gruiska ah ee lala beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka ukrein maanta waa sida ay hadalka u dhigeene wakaalada weerarka ee royters oo soo xiganeysa dad goobjoogayaalah ayaa sheegtay in qaraxya laga maqlay caasimada ukrain ee kiife taliyaha booliiska ee gobolka kif ayaa sheegay in gantaalada ruushka uu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho yo dhaawac waxaana uu sheegay in difaacyada yukrain ay ku guuleysteen in ay qabtaan dhowr gantaal duqa magaalada kife italy ayaa sidoo kale sheegay in korontada ay ka go-day qayb kamid a caasimada ukrain ee kife taasoo ka dhalatay duqeyntii xarumaha muhiimka ahaa ee kaabayaasha dhaqaalaha wakaalada wararka ee ukrain ayaa ku warantay in qeybo kamid a wadooyinka tareenada ee kiefe ay waxyeele kasoo gaartay duqeyntii ruushka ee maanta wariyaha al-jazeire ayaa sheegay in maamulka yukrein ay ku dhawaaqeen digniin dhanka hawada ah oo laga sameeyey gobolo badan waxayna ka codsadeen dadkooda inay ku ekaadaan guryaha madaxa maamulka gobolka laviif ayaa sidoo kale sharaxay in difaaca cirka ay soo rideen gantaal lala beegsaday gobolka ku yaala galbeedka waddanka ukrein wasaaradda difaaca ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay iska caabiyeen iskudaygii weerar ee ukrein ay ku qaadeen khirzon kharkiif iyo sidoo kale lohansek afhayeenka wasaaraddaasi igor konoshenkof ayaa sheegay in ciidamada ruushku ay la wareegeen gacan ku-haynta sare iyo meelaha muhiimka ah ee koonfurta donesk sidoo kalena ay burburiyeen baqaar rasaasa hubka madaafiicda iyo qoriga laga tuuro gantaalaha micaoleve yukreine ayaa hadda u muuqata mid xaaladeedu ay cirirka isku sii shareertay sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in ruushka uu ciidamo tiro badan kusoo daabulayo furimaha hore ee dagaalka waxaana dagaalka kusoo biiraya ciidamadii keedka ee loo yeeray taasoo ka dhigan ruushka inuu damacsan yahay in uu dhaqaaqo una dhaqaaqo gobollo horleh maamulka ukrain ayaa iyaguna sheegaya inay dadaalayaan oo ay isku dayyaan in ay ka hortagaan duqeymaha ruushka uu ka geysanayo qaar ka mida gobollada dalka waxaana sidoo kale ay tilmaameen in iyagu inta badan ay soo ridaan gantaalada marka laga reebo kuwa ka hoos dusan nidaamyada ay adeegsanayaan hase ahaatee ilowareedyo madax bannaan ayaa al-jaziire u sheegay in duqeymaha intoodii badneed ay ku dhaceen bartilmaameedyadii loogu talagalay sheegashada kiif ee ah inay ka hortageen gantaalada ama ay qabteen afar iyo afartan ka mida kontonkii gantaal ee lagu riday ay tahay mid been abuura waxaana taasi lagu caddeeyey khasaaraha baaxadiisa inta ay la eg tahay waayo waxaa lala bartilmaameydsaday gobollo dhowra iyo xaruumo muhiima dhammaantoodna waa lala helay bartilmaameedyadii rasmiga ahaa sidoo kale baqaarada la bartilmaameydsaday qaarkood waxaa la sheegay inay ku keydsanaayeen hubkii dhowaan reer galbeedka iyo maraykankaba ka yimid waxaana kamida meel ay ku keedsanaayeen gantaalada loo yaqaano himaris ee maraykanku farsameeyo kuwaas oo loogu talagalay ciidamada yukrein inay adeegsadaan waxaana la sheegay in baqaaradaasi gebi ahaantoodba cagta la mariyey oo ruushka uu burburiyey sidoo kale meelaha la burburiyo waxaa ka mid ah goobo lagu keydiyey hub dhowaan ka yimid dowladaha faransiiska jarmalka iyo ingiriiska kuwaas oo qeyb ka ah taageerada ukrein ee ka dhanka ah dagaalka ruushka waxaana ruushka uu sheegay in sidoo kale uu bartilmaameysan doono meel walba oo uu ku tuhmo in lagu keydinayo hubka reer galbeedka ay soo dhiibeen iyo sidoo kale wax walba oo khatar gelinaya dalkiisa warar kaleoo madax bannaan waxa ay sheegayaan in gantaalada ruushka lagu burburiyey goobo a yaaleen raadeero ama nidaamyada difaaca ee ka hortaga duqeymaha cirka waxaana taasi ay keentay in magaalooyinka qaar hadda aysan haysan wax difaaca ama sidoo kale nidaamka degniinaha taas oo sahli karta in ruushka mar kale meelahaasi ula bartilmaameysado duqeymo maadaama aanan jirin wax ka celinaya ruushka ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in uu adeegsaday gantaalo ku cusub dagaalka ukrein taas oo sabab u ah in meelaha qaar si sahal ah gantaaladaassi ay ugu dhacaan inkastoo la sheegayo in baaritaano lagu sameynayo nooca gantaalada hadda soo dhacay haddana waxaa la aaminsan yahay in ruushka uu soo farsameystay gantaalo kale oo ka duwan kuwii horay dagaalka uu adeegsan jiray dadka qaar waxay sheegayaan in ruushka uu adeegsaday gantaalo halisa sida kuwa balastiga halka warar kalena ay sheegayaan in ruushka gantaalada uu ridayo uu ka keensanayo qaarkood wadanka iran kuwaas oo da e ha la socday nidaamyada diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee iyagu wacdaraha ka dhigaya dagaalka eukrein islamarkaana inta badan lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka u ah wadanka ukrein falankeeyaasha ammaanka waxaay sheegayaan in dagaalada ka socda wadanka yukrein ay jihooyin cusub yeelan doonaan toddobaadka soo socda isla markaana lagu kala bixi doono magaalooyin badan oo hadda dagaallo ay ka socdaan isla markaana furimaha ay ku dagaalamayaan ciidamada labada dhinac falanqeeyaasha <muchly> waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada ruushka laga yaabo inay ka tallaabaan dhowr gobol ayna gacanta ku dhigaan magaalooyin hadda ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka yukrein yukrein ayaa ciidamadeedii xoogooda waxay isugu keenaen dhanka bariga waxa ay doonayaan in halkaasi ay qabsadaan gobollo muhiim <muchly> u ah ruushka waxaana ka mid ah gobollo dhowra oo la sheegay in ruushka uu damacsan yahay inuu ka dhigto fariisimo difaac ah sidoo kale yukraine ayaa doonaysa in <simitation> ay carqaladeyso afartii gobol ee dhowaan <simitation> ruushka uu la wareegay laguna daray dhulweynaha ruushka inkastoo aan la aqoonsanayn dowladaha reer galbeedka waxay durbo bilaabeen cambaareynta weerarka culus ee maanta ruushka uu soo qaaday kuna soo qaaday gobollo dhowra oo kiif ay ku jirto waxa ay sheegeen in ruushka uu damacsan yahay oo kaliya in uu burburiyo dadka rayidka ah ee uljeedkiisu aanu ahayn inuu la dagaalamo ciidamada yukrain hase ahaatee reer galbeedka waxay loobeen inaysan ka hadlin duqeymaha yukrain ay ku harqisay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala xuduudaha labada wadan waa yukrain iyo ruushke isla markaana dhul ruushka kamid ah oo aan wax dagaala ka jirin ay duqeeyeen taas oo ruushka aada uuga carooday sidoo kale ruushka waxa uu ka carooday gantaalada lagu garaaco goobo ka mida gobollada uu isagu maamulo kuwaas oo hadda dagaallo aanay ka socon hase ahaatee yukrain ay doonayso dagaalka inay ku fidiso waxay arintaasi keentay in ruushka isaguna uu jawaab cadsiiyo reer galbeedka iyo sidoo kale yukrein qudheeda waxaana uu tusayaa yukrein in reer galbeedka aanay wax dana u hayn islamarkaana dani ugu jirto inay ruushka la heshiiso markaasi ay heli doonaan nefis dagaalkana uu joogsan doono hase ahaatee inta maraykanka iyo yurub ay gadaal ka riixayaan yukrein gabi ahaanteedba ay u burburi doonaan sida maraykanka uu horay ugu soo burburiyey dalal dhowrah oo carbeed daawada aragtidad qeybta hooseommintiga inoogu reeb mahadsanid برامج كنا فلنقين تحق عالم كوين كجي إيمان يا مرقات التيفي تاس برامج كمتك حقين تانو كل مدونا نبت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته